xukuumadda Soomaaliland ayaa qalab caafimaad iyo gaadiid waxa ay kala wareegtay shirkadda Dahab Shiil. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inaga soo diray wariyahayaga Khalid Fantastic. Shirkadda Dahab Shiil Group ayaa maanta waxay si rasmi ah ugu wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland gaadhi noociisu yahay ambulance mashiinka PCR ka loo yaqaan ee lagu baaro xanuunka coronavirus iyo qalab caafimaad oo kale. Qalabkani oo la gaarsiin doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa goobtani lagu wareejinayay waxa goobjoog halkaasi ku ahaa. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Dahab Shiil Group qaar ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo gaasimaha guud iyo sidoo kale barsaaf ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida heer gobol ee gobolkaasi Togdheer. Barbilona waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahab Shiil Group oo isagu ku hadlayay afka shirkaddaasi waxaanu ka warbixiyay qalabkan iyo sidoo kale gaadhigani ay ku wareejinayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sharaf noo ah daawna shirkadda Dahab Shiil Group inaan wasaaradda wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejino qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19 oo dunidii kala xayiray, oo diyaaradii xayiran yihiin, oo maraakiibta xayiran tahaybaa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalay inay yimaadaan uu iman kari waayay. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay in la sii gudbiyo oo marba meeshu loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanan sii hayn oo aanan anagu ku hayn aanu wasaaradda u soo gudbino ayaanu go'aansanay. Shirkadda guddoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalabkan soo iibinaynay inay dadka ay loo soo iibiyo wax manfac leh. Sidoo kalena dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi aanay dhankooda ka guddoomin qalabkani, iyagoo mas-uuliyiintanina ku sii wareejiyay qalabkani barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaan yidhaahdeen waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda shirkadda Dahab Shiil. Horun ahaantii halkan maanta aan u joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabka ay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waan ka guddoonay, waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba. waxaana tilmaan u tahay iskutashiga iyo ummaddu inay ku xisaabtanto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda inay wax badan ka tari karto in dhibaatooyinkayna soo food saara aynu si fudud uga guulaysan karno, inagoo isticmaalaynaa kharashka ugu yar, waqtiga u gaabanna kaga howlgelayna. Hore waanu ugala wareegnay shirkadda qalabka oo dhammaystiran oo ka koobnaa laba mashiin oo kuwa sameeya oksijiinta oo waaweyn oo soo socda iyo ambalaasyo saddexa. Waxaa kaloo beriga nagu wareejiyeen mashiinka PCR-ka oo u dhammaystiran yahay mashiinadii kale caawinay iyo qalabkii kale iyo sabalaysku u baahnaaba. waxaa kaloo nagu wareejiyeen qalabka caawiya neefsiga. maanta waxaynu u joognaa waa hordhicii alaabtaas oo ka kooban ambalanska aad arkaysaan iyo laba ka mid a agabka caawiya neefsiga iyo mashiinkii lagu baaray xanuunka. intaasaanu maanta kala wareegaynaa. taa macnadu ma aha inaanu wareejintaasi tahay wareejin aan qorshaysnayn meesha la geynayo, laakiin maalintii ay qalabka ballan qaadeenba annaguna wasaarad ahaan qorshe aanu samaynay. qalab walba halka looga baahan yahay, marka la geynayo, iyo qalabkaasi meesha la dhigayo, iyo cidda ku shaqaynaysa tababarka ay u baahan tahay, iyo nidaamka habraaca maamul ee wasaaradda caafimaadka u qorshaysay waan dhammaystirnay. marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa shirkadda oo leenahay qaybta hore waa guddoonay. qaybaha dambena waxaan aaminsannahay ama ay tahayba in lagu qaybin doono qorshaha sii yaalla, oona noqon doonin mid laiska meelo aan ku habboonayn la geeyo. waxaan u ballan qaadanaa shirkadda qalabka qiimihiisa waanu naqaanaa, wasaaradda caafimaadkuna agabka noocan oo kale ah si fiican bay aqoontiisa iyo marka la isticmaalayo meesha lagu isticmaalayo iyo nidaamka loo isticmaalayo ay tahay waxay weyo shaqadiiba wasaaraddu qabanaysay. laakiin si gaaraanu jecladeedana u yeelan doonaa waan ognahay meesha ka soo baxday. waxaan markaa halkan ka shaacinaynaa qalabkaasi oo ah ambalanska iyo mashiinka lagu baarayo oo la mashiinka waxaan rabaa inaan caddeeyo. mashiinkaasi waa mashiin muhiima oo qayb ka qaadan doona baaritaanada xanuunka. marka u horeysa ilaahay ayaa mahad leh maanta halkan iskugu keenay inoona suurageliyey inaynu xafladdan qabanno, aynu kula wareegayno gaadiid iyo agab kale oo wax weyn ka tari doona goobta tan barakaysan.
waxaan kala mahad celinayaa runtii saxaafada mar walba u taagan heeganka iyo la dagaalanka iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee COVID-19 ee maanta ay nagala joogaan wasiirka iyo tiimkiisa. Sida aragtaan waxa maanta nala ku wareejiyey oo runtii in badan aan u qeylinayn haddaanu reer Burco ama gobollada Bari in aanu helo mishiinkii lagu baarayey ee xanuunka iyo maxay ahayteene iyo wax iyo agab kaleba. Maanta waxaanu kala wareegnay wasiirka uu nagu wareejiyey afar item, laba mishiin oo kuwa dhaliya oxygen-ta iyo gaari ambalaansa iyo mishiinkii lagu baarayey xanuunka ee CBRS-ka ahaa. Ilaahay baa mahadle BCR-kii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha allahu tacaala reer Togdheer iyo reer Burcaana wixii aynu ka sugeynay guddiga aynu ku dhawaaqay noolahayn waxba nama soo gaarin. Horena wasiirka waa tuu inoogu keenay sidaan horeba u sheegay wixii aynu tabaynay in ka mid ah. Intaa kabacdi waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo shirkadda Dahabshiil runtii oo mar walba shirkad qaranka iyo dadkeeda la dareena baahiyihii jirayna ka jawaabtay. Aad baanaan ugu faraxsan runtii distrinska faraha badan leh aan u soo dirinay dhiigga sambaliska dadka laasca lagaga imanaya meelaha naga fogfog santarkii labaad inay noqoto ee gobollada Bariga Burco wax badan bay naga taraysaa hadday ambalaas tahay iyo mishiinka hadday tahay. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihiisa oo dadaal la xaalla muujiyay runtii inta aafadeen nagu soo korodhay. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, ugu mahadsan yihiin runtii hawshaas ballaadhan ay qaranka u hayaan. waxaanan dareemaynaa iminka in culays badan oo nasaarnaa uu dhici doono, naga degi doono bulshadana. Waxaan usoo jeedinaynaa mar haddii gobolka Togdheer la keenay mishiinkii in ay ku dadaalaan in qofkii iskasta iska shakiya inuu yimaado cusbitaalka oo isbaadho. Annaguna waxaa naga go'an sidaa wasiirku sheegay iyo intii ka dambeysay DG-guba wax kasta oo facility oo u baahdo mishiinkaas hadday qalab tahay hadday mishiin tahay hadday ilaalin tahayba. وخالد يوسف حسن فانتاستيك تلفيشن كسومالي كيبل هرقيسه.